ku xidhno dhammays media production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo soomaalida subscribe gree oo furo gambaleelka waaye bismillaahir rahmaan rahiim allahumma salli ala sayidina maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam assalaamu calaykum kulka ruuxa salaamaya meel ay joogtaba ummada muslimiinta salaamaya siiba soomaaliland oo ku noolayban ayaa gaar ahaan u salaamayaan dadana de arrimaha meesha oo fadhiyo waayahay in hadalkaygu wuxuu daaray markaa aan shirki dhaartii dhawaa Djibouti ka dhacay khudbadii madaxweynaha Soomaaliland uu ka jeediyay Muuse Biixi Cabdi aan taas oo aad ugu guuleysay isagu biladahaba kala ka qaatay waxaanay ahayd markaa gabay baan halkaas soo yar marinayaa kolka hore inay ariye geeluba ciyaan awrtuna ciyaarto alla ilaahay inteedan ku sugay aradka gaarudi buri gabay baa marka anaga qodobadaasi waxay noo ahayd ictiraaf noogamay dhacay ictiraaf inoo la dhignay hadaan Soomaaliland nahay waran baan anaga go'ay qof waliba taariikh bu xarbaan xambaarsana si uu gudbiyo una aha taas tiibad noo gudubtay oo daboolka laga qaaday cadaan iyo madowba guri walba saaka way taala guul balaadhan weeyaa waana intaan u jeednay raad noo bilowday oo nu raaci karo ayaan imka noo furmay inuu sabbixintu joogana halkaas aan isku ogno halkaas oo lagala wadaya oo laga wadaya hadii uu ka tagana cid ka dambeysa halkaas ay ka jarraacaysa raadkaas waa ku aanan ka beeri qodobadaas tu aanan ka beeri weeyaa waa arrimo noo bilaabmi weeyaa ictiraafna way noo dhigantay qodobadaasi waxay daatana guulka soo hoysay gruubkii ka soo jeeday koonfur oo madaxweena farmaajo hoggaamini iyaga laftooda laba arrimood bay ku dishay qodobadaasi laba arrimood ayay ku dishay mid waa mid koow waxay ku dishay qodobadaasi kadis bay ku ahdiye kaba qodobad wax loo soo diyaarsaday ma ahayn halka in laga bilaabayna uma soo booleysan isla markii uu bayag dhulka la wareegay qodobadaasi tu kadis ku abayahay marka labaad ay ku dishay waxay noqotay qodobad runa oo wax dhacaya waray beeni ku jirinaya murantoona ayuu soo dhigay oo wax jawaab lahayn laga jawaab karin marka nin baa yiri inaan kaagi nin aad xali soo adka baa la yiri inaan kaagi gartay waa laga helay maanta wuxuu yiri ha laga helay ma qaatay waa baa la yiri bas hadaan u murmin uu igu banaan yahay buur raganimadu waa garqaadashada waa garqaadashada gobnimada iyo raganimadu waa garqaadashada marka laga gal hero inaan sara kacdood walaalka badax iyo mataa qaato kaas haddii raganimadu ay tahay ee muranka iyo calaaya qasqo ma haddii tanayn guul maaha marka farmaajo laftiisa xalkiisa maadaama aanu muranka iyo wixii munaafaqadii loo soo guntay ee nimankii aanu ogeyntana intaas oo dhan maleegayeen ee mobilka loogu soo shubay aanu kala horimaan aan waxba ka cilno arkay waxaan wax dhacay miyu sidaa ku qaatay nadiifta ku qaatay xalkiisa ku mahadsan yahay farmaajana isagana si gaar loo gama guuleysan waxa loogu dhabayaaqin wax run ah waaqaca la soo dhigay isna uu qaato waa mahadsan yahay wixii taana run in laga garaaba fiican in laga garaba fiican in la isla haro oo deetana cadaawad iyo cilad iyo la u deetana la isku hayo la isla hara ma qurux badnaa fi aakhira mid ma qurux badnaa aan waxa weeye marka cadaan iyo madow wax ku cusub ayaa ahayd arintaas biix yunis ba xalay ta ka hadlay isaguna waxaan isagana ka dhageysto oo soo dhawar yar ahayn caalamkiiba madow iyo cadaan ba afarta dhama meel walba ay kala soo hadlaya waxa ay leeyihiin waa arinta intaa leegay arinta intaa leegay miyay qabsatay arinta intaa leegay miyay qabsatay dhibaatada intaa leegay miyay qabsatay ba meel baliga soo leeyay lama ogeyn buur qodobadan ka hor idiba ma ogaan macnaha caalamku wuxuu maqlayay nin siyaad barra la yiraahdo beri meel duqeyada diyaaradana ku kacna qol ay ka cabanaysaa oo uun baa loo maqlay laakiin sidan faahfaahsan looma maqlay looma soo dhigay in abi ahmedna isagana wax meel ka dhaco lagu sameeyay ma jirin laakiin waa la soo aqdhigay taa waa la soo qaadaa dhiga afrikana inagoo kaliya ma 12 kama yareen ama 10 kama yareen intu madaxweynuhu soo tiriyay ee qolaba qola inta ku biirtay ku darsatay wax oo la midowday haddana inta ku qasaartay sida kubada ay ka soo booday kaliyeen ba maaha tobaney madaxweynuhu soo tiriyay markuu soo wadeena abi ahmed waxa loogu soo gooyay isagana ethiopian baa kala go'day marka taa abi ahmed wax jawaab kama geysan wixii macna kolkii horeeyay tan iyagu ay wateen inta way la khajileen halkay moodayna lagama miisano qodobadan halkii iyagu ay ku soo tala galeen lagama miisano meel ba dubaa loogu dhuftay adag oo kadis ku ah oo kolkii hore waxay daawaa suuragal inay hawadan iyo soo diyaarsan oo laga wada hadlo inay bada iyo inay laga wada hadlayo inay dib waaliyo inay wax la cunay tahay oo tan cunay iyo laga wada hadlo waxyaalahaad inay soo diyaarsadeen baa suuragal jawaabteeda wadwateen laakiin maashi meel aan ahayn baa laga bilaabay oo runa waana noo guul weyn mucaarad iyo muxaafid ba arintaasi way na wada reali gelisay waa naga farxisay bari iyo galbeed ba
هو اللي بس قاعد هتلاقي حطري أنا قول بنين بان هيا قول بنين بان هو ده وحنا نكى كي وحكاير هذا الشيء نكى بحويان هاي ده فرا ير في فيو تشريو أنت فرا بدن إلا ده فرا سايد هذا الكل يجمع سوبي حجيرين فرحت ساك فرحت ساك إيه دين دين تشرين بري هم بس أنا نسيري ده سما ساك وسيري سو سيدو تمر كان طبعا كبا أيه وين تيجي مريه طبعا كبا ساك وده أنا كجار بيا هاي تاس إن لا يلقى بنا ما أقول تات كي أنا كفر حي قلت كل يوم ما فرحين سود تات كي يقول أمي ده يسيء هاي سود تات كي إن أمي ده يسيء سومال لأن أمي ده يسان تاي أيام تاتنا أدنى كي يكفر حي صوت تاس إما طو حبا إما مقطع سياري هي أندوري إما بنشدة كده حلا بار يقلب يا تات كوا تات وحويلو سيدي أندو ميل بين ود تاجنة إلا قف قف كترين قبائل وقف قف ويا كترين قبائل أنا أول بني بان هو ساكا حب بين بوكسدي waxaan bar iyo galbeedba meel bin kooda tagay dad si wax wada doonayeen ma saasina waa inoo sax saddex wareeg xan Soomaalidu waxna waxa la yiraahdaa ciyaar waa gelin dambe baa la yiri sida maanta ay time wajiye kala badan bi keenin doonta wajiye kala badan ay keenin doonta hasa yeeshay inaga waxa ino balana waynu kamidaysan noot riyadkaas inu taagan ilaa ino bilaabay meel laga maray ma jirto si jawaabta loogu waayay ayaa loogu heli saddex wareego dambe haddii inu taasi arintena ku adkaysano meel ka joogsanana waxa muuqano hubaala inu waxaanu banaa yaalo caalamku uu fadhi مران تبلو ما بحنا واسورة كلنا توصل إنه كلا كرة ونكرش يا كنا ولي بواحد متى كونفور لفتيدي وحير جري لنا ما يو وانو قاصنا وقوي وقايص وما لنا وقاضي دي ولي مجري هدي أنا جا أنا رميسين ويدين سنة ده الرميس تدي والله نقطعي وتاسيو تترى وعرمنا لوجه ريب النقطة تاسي كل كورن بدنا بدأ صومال هل كان ما أنت اللي يقول لولا يا بدنا بدأ يا قرن ما دين حوج يا مقعيا ما موس بلا ده أنا جا قرنني يدك ما يدان قرن إدي قرطة كل كورن يدك ما يدان قرنني أنا جا هيد haddaanu garanayno ma ku qasaarin soo kuwana qasaarin hadii ma iyo dhiban la soo koobi karno Soomaali aan gaadno noo gaar himna gaadhe imma kana dad iyo duuya cidaba magdhow kama rabno cidna uma tudayno uma cadeysin taaro taanaanu duday Soomaali kale aanu duday siyaad barreenan bariga u dudayno markaan guriga ayaa nooga tago umbahaydo kaliye markii guriga laga baxay burcaagteeda wanaag kaga soo dhawan dabaya ilaahdo ila galbahaari ayaan hadda aranahay soo cid ka arkoosanayno albaabada ka soo goosan lahayn taas aan muujisay inaan taaradna aybnahay siyaad barreen aybnahay Soomaali kale ma nabnabay warin maadheer markaan isla keen wini guriga ayaga nooga baxay umbahaydo taas aan muujisay wanaaga xuduudayd uu muru ka taagay qaantu garaq gaari halkaas aan kumaan soo hadhayn halka tan guge taas dad iyo duuyo mid cid ka marabna dad waxaanu shicib iyo dawladda isugu tagay oo la go'aansaday dunyadooda iyo dalkooda in la qaato oo dalka inta xoog laga saaro gacanta la isugu qabso aan loo kala harin 16 sano qaxoon ku maqnaa oo waliba hantida iyo alaabta aan ku qaxnayna intana laga daba keeniba jigjiga gudeeda lagu xalaashay lagu yibiyo sayrada loo sameystay lagu yibinay dhibaatada inta laga nagaaday hada cid gaadhay soo heshaan ma soo garab dhigo oo 16 sano qaxoon taa oo dalka ay u dhashay waliba kaararkii qamatida ku soo galay hay'ada kaar ku soo galin guriga ayaga yaalaan kaararkii qamatida xeer waliba kaar ku soo galay guriga 16 sano tahay oo burburka iyo baaba ka dhacay qaar baaba dooniyay hay'adu qasabay ku soo reerano Soomaaliland baa inuu ku soo noqdo aan dooni oo gurigoodii oo gurigoodii iyo xafiiska iyo xafiiska gurigoodii dhagaxoodii lacagna uu waayay iska qaadan oo uu waayay inay ka bad maqnaadaan dooni inay maadaan baa hay'adu qasabay ku keenay dhibaato meesha ka dhacay fool xumada meesha ka dhacay haddana intaas oo cid ugu ma tudayno kaliya waxaan taagan waa in maray aan wada noolaano intaan ku hadayna waanta cidna ugu ma tudno nalo sheegbay hadda gal ku dhaca waxaan tan qilaadno hibaatayn lahayn cid kama cabanayno laakiin waxaan nahibaatayn lahayn madan qilaahay hadii dalkuna naga raaco wixii dadkii iyo dunyada naga dhigta dalkana laga qaado ayay dadana taanu hibaatayn lahayn laakiin ujeedada waxaad ku talagalaysaa marka dadana waxa aad dhacsanayso in kunina ku dhintaan waad u diyaar garoobaysaa marka wixii naga dhintay meesha aan ku xoreyn maadaama aan dalkii helay nama damqaysataas walisana lagu dhaqdhaqaajiyo halka la yoonayo maxay wiil ma waxa uu la soo taagnaa ragii waaweynaha dhalinyartina wax qalafaad ku dawrsay tanba soo tiri ragii waaweynaha wuxuu taagay deewaligii ma waxa uu la soo taagnaa in bari baana la xasuuqay maxaana tiraahay inuu ku ilowna ila marka qofka wax tiraahdo ee 10 jeer raali gelisa la yaab la dhahdo war maxay ku bogsanaysan la yiraahay maxaana la yiriiba macna hadalada caankaas ka xumsiyaad bare een waxaan taatan inta leeyahay siyaad baran inta faraha badan een dhibaatooyinka faraha badan anagu siyaad bareen tabada isma naarkeen labaatan salood bay soo asuura kala afar jeer in waqooyinta soo raakala kamay badnayn inta yimid habeen uu hoydi kamay badnayn laakiin hadimada iyo dhibta waxa isagu wuxuu la yeelo kaliya ragaanu geeli kala qaad jirumo gaashaan la yaal nooga dhigay kuun baad tan ka bacs loo soo doogaa gaashaan la yaal nooga dhigo nimankii aanu geeli kala qaadi jiray tii dhaxda gabayada inaga dhixiyeen ayun ba dawladno noqdo waxa ayaga laba gacmoodi cid la naga helo jaanis weelay hantida iyo fooqay igiba geeli kala qaadi jiray uu noqday isagu waxba nama yeelin moorkan buu hanki gacantisa ku qoray saaqo ma gooyo marqan ba qoray laa gursa la marqan ba la wareegay jaalasiyad amarkana marqan ma bixinaysiyad barin bixinay kaliya war bixin iyo oraahun bu geynayo jaalasiyad waxaan sameeyay
إن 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 قحطان تدري إنه كورة تنه هرجيسة واحد دونا يا دلير تدري سنجدري ده إن هرجيسة جوده بسكولة هرجيسة كسورتيو ده قحطان تقول إن كورة تنه ماشة إن هرجيسة جوده كسورتيو أنا عرطي بعرطي تبرد قا أي صاب أساسان أي دونية وين دونا ما يعلم هين أمر كوب حين ورب حين بالسيني تالسيان إن إن لح بابور لح بابور لح لا نقول سلبا كله وريج بربرة وبعد على كوت على فورا بأن لكن أيام كجلا ورجع يساق يبربره وإحنا كلام قالت جودة هذا يوتين وين كنت دمتش رأي والله قب قمرية برضنا وحلا صارية قرية الله صارية برضنا إذا ما ضوضنا يا وها مارجن إنك أرجع دقي ثالثيا معناها اللي بعد تدري هذه مدى ونق وإن جت جو حوي برا يقل بيت بتقال كانوا ناسنا وتدود معقوس النابع هيد وحويا سمران خير كي جاهد جموي خير كي جوها وحل يلا إيه سخير كيوه وحل يلا وحبه هون قد حيمة ترو مد مما ذي بقول إيه إسكو دعنا وكنت وأنا لصور ده حقوله وحكي كده ما تسوى مالي ده كان يديك هو ده الدولة ده تودي نلصور كله وقوي جاي جي صور كلاية إن اللي يجيب تيجي سواها أي حرت أنا كلام مرة أو برضه هوس الله كشري برضه ده ثنا برضه كاسنا برضه لا توانين لصار ولا إسكا يقنيسي وحي ينعيش هو يوتشوجا تقال كي ينعيش بيرجع سو ده يلا فتحك ما صار ده وين تاجيه حاول نسمع كي يقل جسبيت كان تعلق وانو بتتاقن وحبنا قبل دحين حمان قبل دحين وياي هاي مركات ها واحد دويتنا لا هاي نكاء عضاجة مارجن إما كان واقف تكرق بوكات تعلم وين قريق مودجين مركات تقال كيس ياد برهور تيسق وانا جالس سيدي بنوابس عدا ما دام مارجن وتعلم أيوة تقال كنا جامودين سيدي بوس عنايا لنا من الرجال جيلين كرو إلا يو مارجن دويتنا قعان تدويتنا عدا ما يسمع مشاء وقلا دينا لما الرجال جيلين كرو هرت تقال كنا عدا مال لو كان هالكات تعلم ها مود مال ويه ان waxa weey marka oo taana dadana ku daraya buudlan laftede hadalkeedu uu soo noqnoqdaa iyo xuduud bii dadana halkaan u xidhan u leenahay maanta dadana warbixinta iyo qodobada halka laga jeediyo shirk halka ka dhacay anaga nama xuseeyo anaga xuduud laha anaga xanaaliga wadeed buudlan anagu xuduud lama lihin Soomaaliland la leenahay buudlan waxaanu leenahay hadaa Soomaaliya xuduud leedahay oo farmaatay ma xuduudidii dhaxaysa u jiro idinkaan la xuduud ay dhaale xuduud ay tahay nal leh waa idinka ما دام أيضا حديثنا إن بس سومالي تفرمات أي حدود أنا سومالي أنا أنا حدودا أكو رحم إنسان إذا أنا أنا على أهل الدين بدل أنا لما أنا حدودا وحول نقطهم تايدنا ويدوش أمر حال قصر كده وتكتا تودنا ويساق شو حول نقطه مركا حدودا أنا سومالي أنا الله بدل ده واحد الله يدي مترو هدي لكن سومالي أي كل حدود أي كل ليه هني سومالي بدل أنا تو حدود لحيو بدل أنا بنا الله أنا حدودا هدي كلام تنا الله ما لها تحت لست يداك soo sheega xuduud dii dhaxaysa goor ma yaalateen macna deegan ahaan bal xaq aanu xignaad waa reemi waa reeguuraan guuraan baa dadana kala waa laga talo kala waa kasoo talodan taana lama lihidina waa qala taasina taana hoos a loo eego adeer waxaan ku yar noqonaya bulshada Soomaaliland arinkeen maanta waa toos ilma dareeyay waxaan idii sheegay dhalinyar fara badan ba jirtee dhalinyar fara badan oo iyaguna ama wax lagu yidhaahdo ama cid ha galiso ama si loo koriyo ha noqoto si yar dalab u leh jirto oo wax yar tirsata oo u fahanta hadii Soomaaliland la ictiraafo ama goosashada anagu ma ogolayn in ka soo jeedna inaynu hadii la noqoso Britain la ictiraafo Soomaaliya inaan ka go'in inaan arki karin ma arki karin way ka macaananaysaa dad real taa dareema kal koray hadii inaga la ictiraafo gacmaheena imka sidana Soomaaliya Soomaaliyana garba tuubtay intayna garba tuubtay Soomaaliya 30 sanadood wa Soomaaliya maanta ictiraaf ka taa inuu halaha u fahmina Soomaaliya la jaraya u fahmina lama jarayo hadii dadana sayl ceel shidaal laga soo saaro wayna la diyaaradi ku soo shaqo tagi kamelihin diyaaradana ku raawu xitoona iyagaale sheerkana way ka gali qaybtoodana way qaadan hadda iyagu xina dheeraadaan iyana waynu doono doona waa wax weyn u mar xiyal aynu dadana ismagacaanu kala go'an anagana wax iyaga noo qolada oo kaliya ka bacd marka aan ka dhufa labada gacmood ciir iyo dhulba inuu ka wada hayo gal Soomaaliya inaga soo gal ma hadda inuu kala go'an inuu kala tagna ma aha macnu way ka wanaasanaan isla ma arki kari wadad aan dib soo arkayn ma ihiin taa dir heen fahm hadii sa taa lagu adkaysto waarta god ciladaas la deganado de koonfurna liban iyo sayniguna liban min sadda sanad baa iska 100 sanad baa sanaha marka waqtigu yeyna wada dhaafina qolo walaayba meeshaada committee oo wax ka dhig waxaan aad iridi sheegaya badena dhararkeed ayaga bada dhar ku inta leegay bin haysana dad ma tawo leysinimo waxaan ugu talbaxtana ama in cid xuga baxna dhararka inta leeg cid waliba xitaa Soomaaliya waa qowri laaday waa taliskoobteen waa ka cawansantay tooda waa taliskoobtan waa ka cawta dhararkeedana waa arkaysa dekadihiina waynu haysanaa waxaanu haysanaa badi waxaanu haysanaa airportadi waxa way intaas oo dhanba isku keen raacsan hadana intaas oo dhanba isku keen raacsan badi waxa halka dadana bari neexida inaan konfurni super bana xagaafka u taagna way mushkiladii taada leeko kolba $100 kor xamar looga qaaday ninkaas $100 kor u haya hadii la yiraahdo waa meel ka dhac weyn taas waa ciib weyn wax yar aan kaasa lama eega lama cuno waxaan dii sheegay dhalinyarta intaas aan leey aynu ku adkaysanaa dareer u xeyna aynu u neemidawin marka nu adkaysanaa meel ka wadarna
صدق كاس نوتس وتدري لو قلنا لبعض هم تمشي كتير كو إن ده تلعب لعب عادي كل بين كيار حد لو دبلو ورم حلقة سيكا فقط كل بره هيك تدري تنير جويها حلقة سيكا فقط تاسي سوى تعويه جيا وين نجت تجلي ولي واحد تاجين لما كتب كم هو ما ينقيسا حسد نمشي شو كتير يو ي ي ي يلا حد نمر نمشي كتير مركا كوفر وحنا لين هاي يدو كل واحد من قوم مسا واحد يدس عناي أنا وانا راح أريد أن وحلقة ما أنت تاجين كم صوت تجينه صمت نبأ وما دقينا اعترافك هدي الاعتراف وياه ولي ما يدارهم ما يسنين هدي الاعتراف وياه أو تتنا اعتراف وياه أحمد يسكت سنين هدي ما هاي أنت كل سنة هدي جارسه وين بعد هاي أحمد يكون ترسنينه وان إذا كان قلنا تكوا ويا قصارا يصير كبتك سبود هدي صومالي عالم كان تيسي كله للرجو قال إنه صهرنا كونفوري وقوي كله هتاي صهرنا أيه نو أحمد يسكت سنين وحمره ما يسكت كرتان وتكله وجو ريك وأحمد يكون ترسن كروان نقدر بوحن وأنا قادم إذا كنا ودرين سنتي إذا كنا صدق خاصة ودرين سنتي إلما ذهري أنا هو كنت درس الشخصي عام أنت دوني يعني أنت ويا ما دحوينا قول بتكسو يسعلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أذن صفر يسعد الجل المجالية سوقنا تجي المركات صرف دوري سان سفر دو حلقة هشان صرف لها صرف لها عبد الناصر سعر كوجو عن سادية إيه ذهب الصومالي لان إيه الدولار سكن جوده بدين سهلة يا صرف لها عبد الناصر كصرف العقدة أذيك أورا عية المامهن هذا الدولار صرف يستعبه حدك صدح تضبة حدك صدح إبر شن إبر إبر شن حدك العقدة أفرجيس كدبنا أوكي دسي وحكوص بحي العقدة سومالي لانشيلين اي اصرفتي سيدوك لي حداد سومالي لانشيلين صرفانيسو تابو حديك لابا تضبا حديك صدح ابر شن ابر ابر شن حديك العقدة افرقيس كدي مسي اوكي هذا لكو حنو صرف لها عبد الناصر ابراهيم ورسامي او كل حرير تليفونه ده شاشة دكاقة مقضى اما بكلاة تلسوم ابر ليح صدح افر افر ليح سيديد ابر ابر تضبا اما سنتل او اه ابر ليحشن سقال هال ابر سقال افر شنشن مركز تا ايميل كستبا كوحنا ده صرف لها عبد الناصر